قاشان لسري محمد علي يوسف تليها لانتا سعودال كي سومالي لان اياش اغي ان دادكان او اي كسو قب قبتين يغو كو هولاني ان اي كي ايبيان شعب كسو مالي لان داووين ان لقرين ان وحا لو استعمالو او اي ودن كسو قلين ايين dadkan u dhashay wadanka Hindiya oo ay tiradu dhan tahay 7 ruuxo oo kala ah shan haweena iyo laba rag ah oo ay dhamaantood soo qabqabteen laanta socdaalka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina ku xidhnaa jeelka ayaa wax warbaahinta u soo bandhigay taliyaha laanta socdaalka ee Soomaaliland iyagoo oo sita daawooyinkii lagu soo qabtay ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay mas'uul sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u cadeeyay inaanay aqoonsanayn daawooyinkan ay wataan dadkan ajaanibka ah ay nala soo xiriireen aan qoladan immigration ka taliyaha nala soo xiriiray wasaaradahan wasaaradda caafimaadka waxa uu nidaamiyay inaan soo marayn daawooyinkan halkan miiska saaran kadibna wasaaradahan nala soo marin maana arag wax waraaqo aan sinna ma jirto gaashaan la sare maxamed ali yuusuf taliyaha laanta socdaalka soomaaliland ayaa ka hadlay dadkani iyo walibana sababtii ay u soo qabteen iyo walibana daawooyinkani waxa ay yihiin laanta warbaahinta waxaan isugu yeeray inaan kala la qaybsado amba gaarsiiyo dhammaan dadka dalka soo geliya fiisayaasha ku geliya sifaha sharciga ku soo gala inaanan ka shaqeyn sharci bixinta fiisaha ee amba dalka gala laakiin aanu xaqiijino dalka dadka soo gala ee ujeedooyinka kale ee Soomaaliya inay ku kooban yihiin ujeedada dadka ay ku soo galeen oo kaliya hadda hortooda waxa fadhiya 7 shakhsi oo ajnabiya oo dalka ku soo galay sifa tourism ama dalxiis haseeshe kadib markaan dabagal ku sameeyney dalka ay ka soo galeen fiisa sharci ay ka soo galeen wajale yimaadeen Hargeysa muddo meereysanayeen kadib waxay tageen magaalada Berbera oy ku iibinayeen dawooyinkan iyo qayb ka mid ah maara iyo waxyaalaha caankaas I don't know meel ay yaaleen hadda halkan aan rabay in la soo dhigo waxa ay sifa sharci darro ah dawo aan dalka soo marin oo wasaaradda caafimaadku seertay fikreen oo in dhibaato ay keenin kartay in kale aan iska hubin ay ku iibinayeen kadibna falkaas aan ku soo qabanay xarunta waaxda socdaalka Soomaaliland maar ku baarnay wasaaradda caafimaadka aan la kaashanay qaybta dawooyinka waxa ay yeeleen wax fasaxa oo ay siiyeen ma jirto sidaa darteed qaar kale oo hadda keenayna dalka waanu ka masaafirinay iyagoo sifa sharci darro ah dawooyin iyo dad ku baaris ku sameynaya waxaan u sheegayaa dhammaan ajnabiga dalka jooga qaybaha kala gedisan ninku fiisa haduu ku soo galo waa ujeedadiisu tahay dalxiis ujeedadiisu tahay shaqo ujeedadiisu wixii uu ku yimid dalka waxaan ahayn ka shaqeysanay inaanan u ogolayn dhinaca kale maxamed cali yuusuf taliyaha laanta socdaalka soomaaliland waxa uu sheegay in muddo 10 cisho ay ka harsan tahay waqtigii loo qabtay dadka ajaanibka ee waddanka ku sugan saan horeba uga digay waxa weeye muddadii waxa ka haray 10 cisho bisha 25-keeda dalka dadka ku nool waa inay yihiin nin soomaaliland darur gasho diiwaan gashan nin fiisa ku haysto baasaboor ku fadhiya nin work birki mid ku fadhiya oo shaqada fasaxa ka shaqeysanaya dadka aan intaan midnaba ahayn mar labaad dawladdu way fulinaysaa ama xukuumaddu way ballan qaaday inay fuliso ama ciidamada qaranku inay fuliyaan ciidamada qaranka kala duwan inay fuliyaan sharcigii ay xukuumaddu ku dhawaaqday marka waxaan og mar labaad saddexaad uga digaya dadku inay si fiican isku rajisgareeyaan وخضر محمد محمود خضر قولي عبد عمر جبريل تلفزيون قرنك سوماليلاند مقالة هرقيسا